aba xasan gurgurta aba gacan taagtay horta filinkii beenta on ayaa hore idiin sheegay caawa ayaa haysin maalintu dhuusa mareeb ka soo dhoofo xamru soo dhoofa ayna dhahay dagaal waa dhamaaday xasan gacantii uu taaganaa janawari haddii la gaarana doorashooyin iyo wadaniyad iyo qolo waddanka laga eriyo iyo wixii dastuurkii iyo labadii xisbi ayaa la galaha ku dhaha maalintaas waxay arkaysanin madaxweynaha mucaaradku laakiin dadka soomaaliyeed beenta loo soo safriyay ninka ka hor taaganana laakiin dadku waa inay halkan ku xirnaadaan caawi caalamka soo dhawaada bejka falow dhaca kusoo siiso youtube channelka riiran falow subscribe soo dhaho sheer tiyo laagta caawa bac ku sii hadal taariikhda galayo meel kuu oolahan kuu wada sheertana ha baqaynin kumintidana aragtidaada kusoo dhiibo waad ogtihiin madaxweynahaynu horta waa nin iibaan daran waana nin qayaano badan waana nin been badan waana nin dadka soomaaliyeed oo dhan u maleeyo inay waxu u sheego oo beenayo u gadmayso dadku waa saddex nuuc dadii munaafiqnimo ka taha dadii daacad ka taha iyo dadii rag iska riix ka taha dadka hor saddexdaasi u kala baxaan madaxweynuhu markuu yimid si uu uga nabadgalo mucaarad iyo afar jirdiinooyinka dhulka la dhacaayo inaan la arag oon lagu mashquulin dadka dagaala loo diray maxuu islaam meel qabatay meel hebel la qabtay boqol khawaarijaa la dilay boqol kontana la dilay ciidanka xoogaa meel hebel qabtay marka jaanisba looma hadlayo cidaa looma helayo cidaa la raray iyo meelay ka dhacday halkaa markay maraysay tusaale horta soomaalida waxaa rabaa inay u noqoto madaxweynaha tuuladu asagoo kasoo jeedo ma xoreen wixii la dilaho askari wixii hub la furanaa iyo si adduunka loo tusiyna khawaarij xoog leedaho oo soomaaliya lacag badan la siiyo tuuladiisa u geeya ilan tuulooyinka kale soomaalida kaloo degan ma yeelayso in ciidankaas la laayo haddii maanta meel kale oo hiiraan iyo galgaduud ka tirsan ciidanka loo diro dadka gobolladaas degan ciidankii kula daarana shabaabkii harash u ahaa inay dilaan asaga laakiin deegaankiisa iyo dadkiisa iyo madaxda khawaariijta oo kabakudukad ugu horey waxay heshiis ku yihiin waxaan in la wada cuno canshuurtana xamar laga bixiyo khawaariijta la siiyo xataa wuxuu xasan bareefadka u leeyahay canshuur laga qaatoon la qarxin wixii indhaha caalamka la tusa oo la dilaa ama lasoo bandhigaana isla deegaankiisa lagu soo bandhiga sida budbud iyo caws weyne iyo galcad iyo masagawaay iyo meelahaas ceelbacad waa ogtihiin waxa wiil birqaa ku maqan markaan soo dhaadhacno marka hadala horey idinku sheegaa jiro caawa taagan waxaa la daynaa waa been inta galcad iyo masagawaay uu ku xoraynaa ninku horto waa been cad oon geed lagu gambo dhaqaalaa la rabaa dhaqaalihii wuxuu isku cakrimay markii ay jeeto xilka waa laga qaaday layidhi adduunkuna ogaay hal nin iyo hal goboloo dagaalku ka go-an yahay gadaala loo degay si marka wixii loo soo fasaxo jaytihii waa la keensaday si wixii loo cuno ilaa janawari waxaan la cunaa janawariyii ku egta adugu ama mucaarad u arag ama nin iska soo hadlay u arag laakiin runtaad ogaanaysaa janawariyii ku egtaha waxaan la cunaa maalintuu dhusmareeb kasoo baxay waxaan ku yiri marka gacantii uu hoorsana hadda waa baxaya brusels uu tegey waa kasii tegey dubai u tegey gacantuu soo sidaystay waa been cad ingiriiskuu hadda tegey yurubtan cadcad iyo ingiriiskan iyo waxaan marka xuquuqda bini-aadanka waxa la yidhaha yaqaanin qof waa xanuunsanaya dhaha oo wariyaasha usoo dhiibaa inuu xataa soo uraayo gaalkii lacagtii ma diidi karo wuxuu isleeyay meeshaan dal iyo dad kama dambeeyo ninkan meel lagu baaba u kayib maalinta marka sanadka cusub bishaas la gaaro waxaad arki doontaa baarlamaankii oo la furay lays ulaynaayo laba xisbi lagu buuqaayo banaanka xildhibaano soo baxo soo caroodo shir jareed ku qabana miiska la garaacaayo lays caynaayo ciyaal waarac ama loo dhaqmahaad arkeen safiiro ajaanib oo la eryaayo wadaniyad la jalaasi ay madaxweynaha dadku u taageeraan haysam oo kale markii la eryaayo kale waxa waaye doorasho qofii codahan qabana weji kalaa naloo saaraa hadda labadan bil waxay noo saaran tahay madaxweynuhu waa jaban yahay madax iyo garkuna waa ku baxeen ay noo saaran tahay kasii horena waxay noo saarnay khawaarija dhulka laga xorayna laakiin ani midaananba yeelino nin tuuladiisa xoray waay oo ilmihii jareertahay weli lagu dhalowhaayo sasanka weynaa dhooban yihiin soomaali waxay u sheegaa inuu dadkaas kuma jiro mogta hadda marka wixii lacag lasoo aruurinayo waa la doonay ninkii ay madaxiisa waxaa yaranto jayta hayne waa la keensada asiga naftirkiisa ujeedooyinka laga lahay ma ogo waa ku magacaabaa layidhi kadibna sawirada ii galgal kadibna galgaduud ii seexo bartaan ka imid cali jaytow ii seexo gaalkani anigaa nooga soo qaadaya soomaaliyana weligeed dowlad kama dhalanaysa waxaan iskugu wareerinayna aan wax meel ka dhiganno biri nin kala imaanayo maanta aan ka qabsanno khawaarijina aan lacag iska siinayo na qarxinyo jidka noo gelinyo ilmaha naga afduubinyo daxaasiska noo dabamariyo shidaalka naga dhicin
waa filin madaxweynaha meesha laga qaaday soo shirtaa lagu leeyahay waraxaas madaxweynuhu xanuunsan weligeed website ama warbaahin dowladdu leedahay laguma sheegin xanuunka shaydaan intaan ayna xanuunsato waa wax jiro laakiin maba jirto ma qof xanuunsana maalinba diyaarad raaco 30 sano iyo ka badan diyaarad muqdisho ka baxday london toos uguma degin meel kale lama jirin 127,000 asiga ilmihiisa iyo caruurtiisa iyo xaasaskiisu intee xamar uga kareysteen aal yidhi diyaarad qaasa oon istaagay oo muqdisho iyo london tegayso noken 100,000 oo ingiriis dhiibayo 21,000 lagu sii dara diyaarada qaadanaysa toos ee london uga dejisa asa meelo kale iyo dabaal iyo dalxiis la aaday gacantaana adaa lagu tusaa sababtoo gacantaana adaad aragto waad khayroonaysaa midaa wuxuu soo qoraa madaxweynuhu waa soo qoraa waxa igu soo dhacay inaan u maleeyo inuu ahlu janna yahay aan hadda ka hor dagaal qabiil ku duulnay qisa idinka daba geyni 7 maalin siduu noqdaa la sugaa ninkaas waa isbedel waa dididkii xataa waa ku yiil sarwaal baati uu xirnaa nin meelahan xamar goorba laga keeno iska reer magaalo u ahaa 6 kala la socoto 7 ku ahaa 6 kale habeenkii markii meesha ku yideen subaxi waa uraayeen waa buuqbuuqeen macnaha dadku xaaraanta badsad waa uraan markay hal maalin joogaan xasan marka hadduu uraana xaaraana ku urayso kii 7aad marka 7 ilaa 8 maalin uu yiil sidiisi maalintii xabadu ku dhacday tabtiisi haddaad soo martay inuu ku fiirinaa umalaysaa indhiis caadi ilaa hadda waa xusuusta waxaa jira goorba kan ahlu janna dagaalka qabiil kusoo qaldamo ah 5 maalin kadib waad soo maray oo ku fiiraya dhididkii ku yaal tabtiisi waa xataa ma nuuxsan markuu dhacay uu yiil u yaala inuu ku fiirinaa umalaysa dadka aan marka xaaraanta cunin oo goorba ilaahay u gargaaray waa noocaas ma uraan dadka xaaraanta iyo beenta iyo bakhtiga iyo waxaas badsado haddii subaxii dhintaan haddaana salaada casir janaaso lagu dukanoo la duugin waa kugu soo qurmaan xasan marka yuu idan qaldi haddaad u malaysa caawa warkan iska dheh iyo dowlad mucaaradna janna wari xasanoo safiira magacaaba raacdayna ajaanib oo wejiga bedasho wejigaa taqiinoo dagaalka iyo gerkii iyo gacantii ahayn haddaad wayso ni waxaad ii daawatid waa khalad waxaa ii daawatid waa khalad janna wari amar ilaahay naga xiro bisha diseembar hadday dhalanay markay dhammaatana waa janna wari xasanoo fays kala leh oo wax kale ka sheekaynayo oo mawduuc kale ku jiraad arkay war dadkan soomaalida waxay noqdeen mataqa dad iska ciyaal oo wixii la tuso ama loo sheegay iska qaato noocaasay noqdeen dadkan haba ku daanin soomaali waxaa lagu leeyahay madaxa ku baxaa lagu leeyahay intuu tegey intuu tegey dusumareen mar jifana marna xamar marna gaalo ka tuugsana waxuu qabtay iyo waxuu qabtay dhuluu xureeyo kuliya waxaas waa been dadka uu sheegay bas 2026 markuu tagaa galcadii misgaa oo qaarijo siday u joogtaa shacabkaana aragteen oo tabarta yar oo qabiilada shacabka oo sacbuurayda oo qasmad qasnada wato ay 100,000 kusoo bandhigayeen oo soo militari qalabaysan oo gaal iyo muslim ka caawinayo diyaarada wato kuleeyahay intaan degaan ka horeey wa yugu sheegaa marka wallaahi wabilaahi talaa shacab ina soomaaliya laga saaraa dil rab 7 maalina lagu saari karaa ee laakiin waa mashruuc waxaan dadaale dadna waa lagu beenguura dadna filimaana lagu jilaa marka maxaa nooga filan haddaan soomaalina soomaali haddaana wax nooga filan nin walba inuu qawaarij tuuladiisa ka ceshto ninkii u joogaana wax ku cunaa oo ciidamo soomaaliyeed inta keena meesha ku laayna oo gaal lacag uga qaadana asaa khayaar laakiin dadka inaan kaloo soomaaliyeed nama qusayso taasu waxaanu qusayo keliya inayna degaanada ayna imaan sida degaanadoodani ilmo san weyn lagu dhalin meesha meesha aadan ha aadan awal baa iyagaa iskeensaday haddana iyagaa isla joogo iska celiya marka dadkiina kale taasa idan facda laakiin xasana dagaal kusoo dhaawacma ama kir ku deysta waa bintis nin eedadiis iyo walaashiis iyo adeerkiis naagtuu qabay oo habeen kasta shashan loo wadanaa ku dhaawacaan horeyn waraxaas dadkaa lagu khalda wax ka jira male